amina dhool iyo altesta xabadan tuu inagaa joojinay si inkastoo iyagu heeso fiican ay qaadaan iska soo iska oridhay marka qaar noqonay marka waxa weey anyway waxaan lay new and dadka balwadaha leh balwada horta sidoodaba magaran saay deewa wax fiican ma waliba inay gabadhna si cunta balwad waxa weey wajigeedu ka muuqayaa muqanaya wala dareemaya magaran saay sharaf dar taa laga qaaday ramadaan tan waxa weey waa lagu dadaalaa wax wanaagsan la cuno saytuunka cun ee magaran saa cun liin macaanta muuska waxyaabahaas ku afurde Soomaad barnaamij su'aalaha aan samayn doono hadii aad raadid marka tolay gaana noodaya habeen insha Allah waxaan sameynay mobile ka markaysa aanu waxan balan qaado badanaa wana oofiya shaashada hal garaaco Soomaal ka markaysa mobile kaas wayan soo saar mobile kaas waxan balan qaadi doona hadii aad leeyahay mobile ka iPhone garan saay 14 ka ah mobile ka iPhone 14 ka ah ee galkiisuna ka yahay ee cusub yahay waxaan sameyn doonaa hadii aad leeyahay insha Allah barnaamij su'aalaha aan samayn doonaa hadii la raaxdo mar barnaamij su'aalaha ay samayn doonaa marka su'aalahaas qofkii ka jawaaba ayaa moobilka heli doona hadii la raaxdo marka barnaamijka isaga gaar bay u qaban doonaa oo habeenada soo socda ila caaw ma qaban karno caaw de su'aalaha ma qaban karno waxa laga yaabaa in la weydiiyo kumu aha Imaam Malik Sheekhiisi u aha kumu aha asxaabigii lagu sheegay Qur'aanka ma garan sababta هل أصحابي قرآن كله شيء؟ ما جاء أصحابي قرآن كله شيء؟ يا عيد كله شيء؟ يسورة ده هيدا وكلام كويدين كرا صقر بالمكا شهورة شهور شهوركم ها أصحابي مهين وأربع جراني سانوت ما جراني سان وحن كويدين يا وكلام يوها ما جراني سان متى حدثت وحن سكوا وحن سكوا كارون كرا متى حدثت قصة الخندق جور ما يدعي صنعت كي وحلا جرب صنعت كي مالنتي een magaraasa kam cadad mushrikiin cadad mushrikiintu imisa ayay ahaayeen su'aalu marka kitaabkaasi ku qoray kitaabka markasa kitaabkaasi ku qoray yihiin qofkii marka day su'aalaha ka jawaaba iPhone kaas wallahi ayaan seenaya wakaas markasa waa ma dhaartay iPhone kaas ayaa iga yeelay wakaas laakiin waxa weeye marka hore waa inaad WhatsApp ka group ka aan sameeyay iska soo diwaan galisa shuruudaha ku sheegay markasa iPhone kaas aan seenaya ko shuruudu marka waa maxay kow WhatsApp group ka link iska shaashada hal garaac si gudiyo barnaamijka wani bal khadka yar hagaajisay suu khadkan wani bal khadka yar hagaajisay suu khadkan wani bal khadka yar hagaajisay suu khadkan iPhone afriye tween waxay tiri asxaabi quraanka lagu sheegay waa bilaal istaafar maxaa tiri walaal bilaal ma asxaabi quraanka lagu sheegay bilaal bal bilaal ku quraanka ka jiray asxaabiga horta bilaal al-habashi suma bilaal al-habashi wuxuu ahaa muadinki rasuulka ayuha sallallahu alayhi wasallam nabiga ku salli waxaan daawanayaa maxay oo nabiga ku salliyo shaashada garaac waxa weey asxaabigi bilal al-habashi wuxuu aha nin habashi u aha oo ardul habashna ka yimid buu aha marka quraanka lagu ma sheegin isaga quraanka isaga lagu ma sheegin laakiin muadinka rasuulku aha sallallahu alayhi wasallam may su'aalahaas waxaan ka dhigi doonaa su'aalaha barnaamijka hore aan soo galay aan ka hadlaya laakiin waxaan maadii sheegay ku soo bishaarinaya su'aalo noocaas oo badan bay weydiin doonaa waxaan ku weydiin doonaa qasudul khandaq qoomay dhacday qasatu magaraasa uxud goormay dhacday mushrikiintu imisa hayna cadadkoodu waxaan ku weydiin doonaa magaraansa ay meel dhulka kamid oo hal maalin cadceed aragtay dibna aanu aragkin sayid wala sheegin baa soo qoray maxaa soo qoray sayid buu hawa la soo qoraysa sayid waa garatay ka waa garatay sa way aayada quraanka magaraansa ay lagu sheegay soo qor aayada quraanka ee Sayid bin Xaris lagu sheegay baan hadhow weydiin doonaa mobile kaas aan iga yeelay wakaas waa gelisan yahay caaw laakiin ma waa tartan aan soo wada weyn waan soo wada su'aalaha kitaabka ku jira juz'ul awwal balaga markaas juz'ul awwal kitaabkaas su'aalahaas ku qoran ayaa la weydiin doonaa way ilaa iyo magaran saayay saddex su'aalood ilaa afartan meelahaas u dhaxayaan su'aalahaas aad ka jawaabi doontaan hadii la raaxo laakiin
وحوي إن وهبين قاري نقدون تا سؤالات دي مقرن ساي قساوات كي أصحابي عرش وقريري مقرن ساي مركي ومقرن ساي إن أصحابي قاس الشيء سان وعرش وقريري إن كموها قبل دي قرآن كمقرن ساي لقوس إلى هلوس وحد يوضي الله شيء إن النبي يقول مقرن ساي إن ودي مقرن ساي قبل دي نكيد ودباتي كتير تشرت المجادلة arima san idu weydiin doona way hadaan waxaan rabnaa arintaas marka isaga een iyo su'aalaha diiniga een si gaar ah habeen gaar ah inta ka hadl doona hadii la raado laakiin caa waxaan soo galay oo rabeen inaan ka hadlo oo aan dadka Soomaaliyeed u sheegineey arinta Cabdikariin Axmed Mooge iyo arinta dastuurka Soomaaliya arinta marka dastuurka Soomaaliya falanqeynaya oo soo qabanaya ma la joogarto ah ee dastuurka Soomaaliya falanqeyntiisan galeena marka aniga sheegay ee soo qaba maxaad sheegaysaa may su'aaluhu caawma su'aaluhu caawma dadku su'aalaha caawi mooday waxa su'aalaha caawma laakiin waxaad leeyahay waa magaran saayay waa waqti waa soo wada su'aalaha su'aalaha uu soo wada su'aashu waxa laga yaabaa in dadku badana dadkan telefoonka ku guuleysan doona aan siin doono ma rabno magaran saayay in halkan aan ka weydiino way waxa dadku waxaan arkay su'aal baad weydiinaysa qof baan halkaas kaga soo qoray taas waa qalad qofku waa isoo qabanaya waxaan leeyahay su'aashaas noo sheeg saddex su'aalad baan weydiinay bitelno kale waxaan leeyahay in aayadu ugu dambeysay quraanka soo degtay magaciid muxuu ba soo qora ya garanaya aayadu ugu dambeysay quraanka soo degtay maxay aayadu quraanka ugu dambeysay ee soo degtay maxay soo qora وريا قرتي أيضا بلوين يرسل جايبيننا وحير شن دقيقة وريا تذكري محمد قرن ما يعني سوق بق دستور كارتي ليه هيك دستور كي كذي عرفنا دستور من كان دونا وعي اليوم أكملك يا أكملك معها وضع على ده غرادة على ده لكن دين تهرب صحيح صار ما حد يسح اليوم هي way suuradu quraay ayay ku jirtay suuradu ku jirtaa way waa la gartay alyawma akmaltu lakum maaha taasma ayada quraanka ugu soo hordagtay taasma ahaan waxay ahayd wa taqu yawman turja'una fihi ila allah ayada sayd wad garan weydiin way waxa sheegaysan ayada quraanka ugu dheer ee suuradu ku jirto magaceeda ya ayada ayadana xogay baad ka soo qoreysa haye ya ka jawaabi يا كتشوبي سواشس سواشس إن ما هاي إنه إلا هذا ما التلفون كاسر الله صور دقيا بغري كتشرتها وحصو قريني كاس قريني كاس وفي عيني كاس ربالي ما ويل بام سوا كبار ربالي سبحان الله وما قاعد محوا صح ما قاعد معك غلطان وياه شاشة على قراو إن أرتد دتك ما هو سوا كبار أي كادية أرتد خدك يو عادمي خدك من بدري warxadku aad maayo xadka ila meereysan caawe way su'aasha kale idii weydiinay wax way een aayada quraanka ugu yar maxaa la magaciida soo qora aayada quraanka ugu yar magaciida sheega su'aalaha habay kale is weydiin doonaan kale ku qoran yihiin laakiin su'aal iska caadi oo general idii weydiinay aayada quraanka ugu yar suurada ku jirto iyo magaciida ismahan ba garatay summa nadar bay tiri summa nadar ma sha Allah way waa garatay gabadhaas ka garatay wariy galo dumar ku wallahi waxtar aad bay fiican dumar ku ya ma sha Allah wayay een horta wayay waxa ka jawaabaysan qaswatul khandaq ya ya gaalada hoggaaminay gaalada qaswatul khandaq gaalada ya hoggaaminay ilaan waxa magaraysa qaswadaas horta een wax yar baan rabarna horta magaraysa waxaan sheegayaa sanadkay dhacday baan sheegayaa ee dagaalada horta ugu badan nabiga sallallahu alayhi wasallam waxay dhaceen Ramadaan bay dhaceen een dagaalka loolan jiray qaswatul khandaqna wuxuu dhacay een sanadkii maxay Khalid baa hoggaaminayay noo ma hoggaaminay arinta wala garan way Xasan iyo Xuseen baa hoggaaminayay yaa adigu cilmi kalaabad jeegisan iyo maxaad tiri Xasan iyo Xuseen war qaswatul khandaq ayaa gaalada hoggaaminayaan kuule een uxud baad maraa ku qaldaysaa adigu uxud dagaalkii uxud een
خالد بن وليد أيام ما قرأنا ساي هو جاي من أي دجالة ده هو كيد ده برشيمين تسمية مسلمين تلاقي يا عمر به هو جاي من هنا نو يا أذكى نعيش ورمادم غليا عادي تلو خدك مي واي مركا ترتن كاني وهبين كاس إن شاء الله شمعين كدينا شمعين ترتن كدينا ترتن كات شمعين قرندونا